وحكالو لوغا قاتي هب يساند اي هوري دقا الله هوري اوكو قاتين ولغا ريبتي وحكالو غيري ده هالكا لغا تريي اي غارتي بقل يدادا هالكا مانتي وحايا الله بغتيغا قواريس ارهان كدران اي ارقا جحسدا الشباب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن مدى صوماليا ملك السؤال جوتا ومسكين كابوان قرادا هايوين الله وقتقو هايدين وعنادو ساكي على سيدي هوري وير رقاد معه وكب اللوضي قرحيو ايه كوحدة قواريس ارحن كدران ايه ارقاد جحزالة على شباب كسو قادين سلق عيدا كحوق دالك اي كليين داك مدى قلعاد قبالك قلقدود هالكاس oo dagaal dheer ka badigeed ay nooga shahiideen laba askari iyo aan duulihi ciidanka danab waxaan leeyahay shinadii fardowso allah ka waraabiyo xeerkii iyo eheladii ay ka baxaan samar iyo iimaan allah ka siiyo saakay qawaarishti weerarka soo qaaday ayaa halka waxaa loogu geystay jab aanay ka soo waaqsan waxaa kaloo looga qaatay hub iyo saanad ay hore dagaalla hore ugu qaateen oo laga reebtay waxaa kaloo geerida halka laga tiriyay ay gaartay boqol iyo dhaadha sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya halka maantay waxaa yaalla baqtiga qawaarista arxanka daran ee argagixisada al-shabaab ساكي على سيدي وحي كسو أجرمين أوي نفتوغا كسو بيميين سالديك عيدا مدى حوغا دالكا يكوة ديغانكا أي كسو نايين أي أفافكا هوري أي دقمدا قلعاد كييلي هالكاس أولاقا سي ورقباي لباتدا إيا هاگر دامدا أي ماجيين يوه إن أي سو سعدان سيدا هوري باللوغو ورقليي عيدا مدى halka oo inta loogu kala baxay loo baneyay markay daaqalka gudaha u soo galeen ay gaarigii ugu horeeyay in ay qarxiyaan isku dayeen ayaa xabad lagu kulmiyay afarta geesna looga yimiday hasaate gawaaridooda qaraxa awl ay wateen marna laba laabanayaan oo labadii gaari oo ugu horeysay oo qaraxa ahayd halkaas ayay ku qarxiyeen qasaaraha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka soo gaarayna wuxuu noqday laba askari iyo amaan duulihii ciidamada danab gaashaanle xasan tuure allah ya raxma raaximiin waa mujaahidiin dalkooda dadkooda iyo diintooda u shahiiday wax badanna u qabtay dalkooda iyo dadkooda dhiiggooduna meel cidlaa kuma daadan qawaarista arxanka daran ee argagixisada al-shabaab oo gobolkoodu dhacay ayaa isku dayaya mar kasta in ay weeraro gaadma ah oo magacooda la yiraahdo ku dhifo oo ka dhaqaaq ka geystaan saldhigyada ciidamadu ay ku leeyihiin guud ahaan geyiga Soomaaliyeed hase ahaatee maalinba maalinka kasii dambaysa waxay kala kulmaan jabkooda iyo halaagooda burburkooda iyo baaba-ooda bacsiga iyo ka baarashada hub iyo saanad wixii ay wateen naftoodana halkaa ayaa lagu baabi'iyaa laakiin nasiib darrada ku dhacday ee ay ka soo waaqsanayiina waxay tahay kuma waana qaataan jabkii shalay loo geystay kii darad loo geystay kii ka horreeya loo geystay maalin kasta waxay rabaan in ay weerar qaadaan ku dhifo oo ku dhaqaaq la yiraahdo weerarkaas oon haddana wax micno ah iyo wax natiijo ah uga soo bixin xilliga hadda la joogo weeraradooda daciifnimada ah ee maalin kasta ay ku guul daraystaan waxay soo xaqiijinaysaa markastana shacabka Soomaaliyeed u muujinaysaa lagana daliisha karaya waqtigu halka uu ka marayo iyo sida ay u burbureen
أما أكرا داتين أما نتيجة دودي أي أصو إدلاتي سيدا حقيقة شعب كصومالياتنا أي أكسون يهين وحي قود أهان كسي دبرقو أيان كسي دمان أيان أو أي كإدلان أيان قود أهان لبدا مامول أي قل مدوك يهير سبيل هدي أي كسو إدلاتان لبدا مامول أهير سبيل iy gal mudug madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudan Hassan Sheikh Mahamud ayaa ku dhawaaqay phase 2 oo ka bilaaba doona Koonfur Galbeed iyo Jubaland dhankaas oo ayagana markooda lagu ceyrceyrsan doono dabadeedana loo gudbi doono guusha Soomaali weyn meel kasta oo ay joogtaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya iyo inta ay daawad doontaba waxaan leeyahay daawade muwaadin waxaa la jooga xilligii aad u garbay lahayday garab istaagi lahayday qarannimada Soomaaliyeed dawladnimada Soomaaliyeed sharafka iyo karaamaha umadda Soomaaliyeed waxaa la jooga markii aad garab istaagi lahayday guud ahaan ciidamada qalabka sida xogta dhabka ahna aad sii lahayday qawaarista arhanka daran ee argagixisada al-shabaab oo waxa ay ku falayaan shacabka Soomaaliyeed aynu wada ogsoonahayna aad sheegi lahayday meel kasto ood ku aragto ama aad xogtooda ku maqasho waxa ku diyaar ah guud ahaan warbaahinta qaranka iyo kuwa lokalka ah oo aad xog kasto aad hesho la wadaagi kartaa waxa ku diyaar ah dad u diyaarsan in ay waxa waliba oo aad og tahay ka gudbiyaan waxa ku diyaarsan nambaro aad wici karto sida 991 oo dadka oo durbadiiba xogtaada hore ka qabanaya muwaadin Soomaali garab istaag ciidanka ay qalabka sida iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed kana qayb qaado sidii naf Soomaaliyeed loo badbaadi lahay ahad dambe ee Soomaali ahna dhigiisu aanay argagixisadu dhulka ugu dhibci lahayn ka qayb qaado sidii dalka iyo dadkuba ay uga xiroobi lahaayeen gumaysiga dadban ee diinta ugu soo gambaday dalal kaleetoodna laga soo dirtay waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad sheer garayso ood meelo fog fog gaarsiiso leegna saarto sida dadka deriska kula ah ay u arkaan deriska kula ah markii aan ku iraado fariindhiska kula ah oo kugu xiran bartaada Facebook waxaan kaloon ka codsanayaa inaad bajkayga Hanmaal Media follow soo tiraahdo waxaan kaloon ka codsanayaa channelkayga Hanmaal Media inaad subscribe soo saarto gambaleelkana furato intaasi waa noo ballan wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.